munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinay musharax wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxana munaasabadan ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale intii socotay munaasabada hadal jeedinta ayaa waxaa madasha laga jeediyay hadallo lagu muujinayay misna lagu codsanayay inuu kursigan uu mudan yahay musharax Ugaas Xasan Cabdi inkastoo beeshiisa ay ka dhawaajiyeen wax badan oo uu soo qabtay isagoo aan kursiga hayn qaar ka mid ah wax garad saraakiisha ciidanka haween iyo martidii kale ee ka soo qayb gashay ayaa dhankooda sheegay in musharax Ugaas Xasan uu yahay shakhsiga ugu mudan ee kursigan ku mateli karo Ugaaska langan horta baska saanay una ka saanu daayaru la oon leow ana banaame imaana amanteen magaalada gali madiisantay halka ka hay mar gaar bay dhaw walaa siyaasada hoob ku jiraan ee feewre saarada jiray ugaaski maalinaga hadlahay ayaa digaa naam ka barnaal jir hanun nuglaam ka barnaal jir la ngolos ku reeba hadlige walas ku reebo agna kaay kasaase marke way balaha mudane hel dhawaan ha dhawaaw tolka ka jeeri maalan kasta adoo qarashna ku biina yakin kooyaan meelal meelan ku wartiin kooyaan darwaadan weerti geekan weerti atan hab weertiin kooyaan meelal meelal saadki geekan kooyaan dadka geekan faana hayt haan kulli ol waanu taqin fadhiya eedanka gabro leh dhalinyarada leh odayaalka leh saraakiisha leh dabliiska leh alafleeyta leh adiga la dhardeen adiga heli waayay ka qanacsanow meel kasta oo saatoon keen heli haatan hakin gurmadan hatab in kooyta rakin kooyan lagna bay la raamayn in kuurtay makarna lagu dhaal isma karn walaad dhirtiina dadna deegaan la ka markaa shaqan waa shaqada deega soobad geek meel raas dhanko wasaaradu jeeyta masaj meel raas meel hayd oo jeeyta bas waay inta sa keefalan walaan qabtay dadka horna walaan qabtay koofar gaad baad hadsada hatoo laad sheegay oo ka dhawaa joogala bakin oo bustiiska haas yaa kula balawti xeerkan aad ahay deersidi madaxweynaha talabtan reer maylo raas baarhan adoo alanka babada la aragay waa ku soo dhaweynaya ugaaskayga Xasan Cabdi marna wasiirkayga hadana siduu jecel yahay inuu Ilaahay u yeelo xildhibaankayga macallweyna waxaan iga codsanaa qofka haduu wax ku siiyo inaanan la qarinin haduu waxba ku qabanin aan la qarinin haduu wax ku qabtana in la sheego reemay waxa aan ka farxasno kulli lambadna kursiga fadali oo roogo jar kulli lanki ilaahay ala fow un mooshin ilaahay og may waxa aan oo baad ilaahay kin ala fow adnagad Ugaas Xasan Cabdi oo ah musharax doonaya inuu kursigan ku guuleysto ayaa balan qaaday inuu wax badan u qaban doono bulshadiisa hadii ay u ogolaadaan codkooda markeena waan doon ku alifaday kursi yar oo ki tabarta doranay ee dabadanay garaadana lankasheena korn in aan ku darro kursi weynaga weydiyo walaal oo tabada u haayo ama langmalay oo la oofalado in aan weydi artaasa siinki wari wali faday ilaahay wal biye wali ilaahay ku tuugay wala aan weydiyahay hadii khair in ka jara balaayib in ku koon dhabaate baa in ku wajahan in ilaahay subxaalahu wa ta'ala aan otolkay wada hela hadii musibaan aan ogaayn caafimaad qabe hubnaagay kaamila madan xilkaas hela amkii koys aan lahan ilaahay wali ku tuugay in is in waafajin madii ana qiimay da yarantay madii ana fiiri ani waqti badan hoomaal kimaad in gaaneb ana haysada afartan walaago la ka dariya jaray sodon ka san ama siyaasada ka jaray kortan galbigay fiiri iyo wali ha inbatay in ana dhirida dadka dawladda ka jaray bulsho 17 jir siyaasad tun jir 9 jir wali ha inbatay in ana ka dhirida madii ana daday fiiri ani waqti badan waana tolkay in ka adiga kor haysada ugu dambeyn dadkii halkaan isugu yimaaday ayaa dhamaantood waxay isku afgarteen in ay codkooda ay ku biirin doonaan musharax Ugaas Xasan Cabdi kaas oo u muuqda shakhsigiisa matabixin lahaa Maxamed Xeer Jito Wadani News Baydhabo